waxa maanta magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aas qaran loogu sameeyay allah u naxariiste xilliban saada cali warsame oo kooxo hubaysanay ay shalayto ku dileen magaaladaasi waxana aaskaasi maanta ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya warbixintan iyo sida aaskaasi qaran uu u dhacay waxa magaalada muqdisho noga soo diray wariyaha Kalsan TV ee Muqdisho Cabdul Aziz Cali Guuleed meedka marxuuma saada Cali Warsame ayaa salaada janaasada waxaa lagu dukaday masaajidka madaxtooyada halkaas ay kula dukadeen madaxweynaha dalka ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya intaas kadib ayaa waxaa meedka marxuumada loo qaaday isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho halkaas oo lagu aasay waxaana dugta ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulle Sheekh Ahmed Maxamed wasiirka ka tirsan xukuumadda xilibaano iyo fanaaniin badan dadkii ka qayb galay dugta ayaa muujiyay dareen murugo leh oo ay kaga xun yihiin dilka arxantarada ah ee loo geystay xilibaano saada Cali Warsamo oo iyada iyo darawalkeeda u waday gaariga shalay rasaas lagu xarqiyay ay ku geeriyoodeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Cabdulle Sheekh Ahmed Maxamed oo goobta aaska ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya aysan ka hari doonin dadkii ka dambeeyay dilka loo geystay xilibaano saada Cali Warsame waxaan ku xusuus dareeyaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibaddiisaba geeridii ku timid xildhibaanad saada Cali Warsame fanaanadii weyneyd qofkii la yaqiinay oo wadaniyadda ahayd aad iyo aad iyo aad baan arrintaas uga tacziyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed annagoo dhan isaga tacziyeynaynaa waxaan kaloo tacziyeynaynaa golaha shacabka federaalka Soomaaliyeed oo ay xubinka ahayd oo runtii aan uga tacziyeynaynaa qof weyn oo muhiim ah oo ay lumiyeen maanta ummadda Soomaaliyeed sidoo kale waxaan u tacziyeynaynaa qoyskii iyo eheladii iyo awlaadii dadkii ay dhashay oo ay ka tagtay oo qaar ka mid ah saagta la hadlay waan u tacziyeynay geesta kale gudoomiyaha gobolka banaadir ana duqa magaalada muqdisho ayaa sheegay inuu aad uga naxay geerida xilibaano saada Cali Warsame waxa uu ilaah uga baryay inuu janadii uga bishaareeyo islamarkaana waxa uu sheegay gudoomiyaha inay wax ka qaban doonaan dhililka ceynkan oo kale ah ee ku soo noqday gobolka banaadir eheladii ummadda soomaaliyeed guud ahaan inaan ugu tacsiyeeyo gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka geeriyootay Allah u naxariistay xilibaanadii qaran fanaanadii qaran saada Cali Warsame oo shalay kooxo nabadiid ah oo argagixiso ah runtiisii fool xun ugu dileen magaalada Muqdisho oo arrintaas runtii waa u tahsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka geeriyootay waxay ahayd xilibaanad qaran waxay ahayd fanaanad qaran oo caan ah oo laga jecel yahay guud ahaan geeska Afrika dililka ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa muujinaya sida dawladda federaalka Soomaaliya ay ugu fashilantay amaanka magaalada Muqdisho maadaama goobta lagu dilay xilibaano saada Cali Warsame ay ahayd goob ay ka ag dhawaayeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya balse aysan ku bixin raggii dilay saada Cali Warsame islamarkaana ay sheegeen oo keliya inay ku raad joogaan sano qaban doonaan ciddii dishay saada Cali Warsame Cabdicasiis Cali Guuleed Kalsan TV Muqdisho